taliyaha guud ee ciidamada Puntland sare ee gaasiyasiin Umar Dheer iyo saraakiil kale way ka mid yihiin abaandulaha ciidamada Puntland sare ee guuto Saciid Maxamed Salaad hoggaanka tababarka ciidamada iyo xiriirka arrimaha dibadda gaashaanla sare Cabdi Qani Ismaaciil Ismaan iyo hoggaanka maamulka lacagta ciidamada Puntland gaashaanla sare Cabdi Rashiid Qodob ayaa booqasho ku tagay dugsiga tababarka ciidamada ee Xurgoble si ay wax badan ugu ogaadaan xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada tababarka uga socda dugsigaasi taliyaha iyo saraakiisha ku weheliyay safarkiisa ayaa booqasho ku tagay goobaha kala duwan ee ciidanka lagu tababaro gaar ahaan qaybta carbiska gelista difaaca sareeya gaasiyasiin Umar Dheere taliyaha ciidamada Puntland iyo saraakiisha kale ee kormeerkan ku weheliyay ayaa guuto ula kulmay ciidanka sareeya guuto Muuse Raamsade ayaa dugsiga tababarka ciidamada Puntland ee Xurgoble ku soo dhaweeyay taliyaha ciidanka Puntland iyo saraakiisha kale ee socdaalkiisa ku weheliyay waxaana warbixin ka siiyay xaaladda dugsiga iyo tababarka sida uu ciidanka ugu socdo ciidanka tababarka ku jira ee dugsiga Xurgoble concentration area diisi weeye waad aragtaa oo ciidankii difaaciisa waa soo martay nin kasta meeshiisii buu joogaa bariis hoggaaminta iyo difaaci iyo dhulkii loogu talagalay gaadiidka dhammaantood waxa weeye waa taas soo martayno aragteen waxa weeye ciidanka hadda meesha ku jiraana waa ciidankii tababarku uga socday dugsiga kaasoo gudanayay waajibaadyada ay ka mid tahay tababarkooda inay ku filiyaan markii kulan ciidanka markii loogu talagalo inuu mar kulan galo sidii uu u geli jiray weeye taliyaha ciidamada dowladda Puntland sareeya gaasiyasiin Umar Dheere ayaa sheegay inay ka go'an tahay xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani inay kor u qaado tayada ciidanka Puntland muddo bilihii xoogaaya oo ciidanka tababar ku jiray markii labaad aan imaanayno weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaaki muuqaalka ii muuqda waxaad arkaysaa in muddadii yarayd oo ciidanku halkan ku jiray wax weyn ciidankii ay u kordheen waana ujeedadii aanu ka lahayn ciidanka aqoontooda in kor loo qaado maamulka maanta ka taliya Puntland oo hoggaaminayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani qorshaha uu ciidanka ka leeyahay afar qodob weeye kow marka ugu horeysa in ciidanka aqoontiisa kor loo qaado taasna waxaa lagu gaari karaa waxa weeye in dugsiyo tababareed la furo oo ciidanku maadaama uu badnaa ciidan beeleed la qarameeyey in tababar dhabah la geliyo ciidanka dugsiga ugu horeeyay oo hawshaasi ka socotaana waa dugsiga Xurgoble ilaahay ciidankii kuwa kaleetana dhowaan intaan sanadka kale la gaarin baanu rabnaa inaanu furo haddii ilaahay idmo qodobka labaad oo ciidanka laga doonayo oo barnaamijka aanu hadda iswardhignay yahay waxa weeye dib u habeyn ciidanka lagu sameeyo xagga dhismaha xagga tirada xagga tayada xagga waxqabadka intaba in isbeddel lagu sameeyo qodobka saddexaad oo aan rabno ciidankaas inaan dhexdiisa ka hirgelino waxa weeye wax musuqmaasuq la yiraahdo iyo wixii la oran jiray dadka reer Puntland afkoodu iska bartay oo caagna la oran jiray in la suuliyo oo ciidanku yeesho xuquuqdooda si dhaba u helo oo maamul xumadii ay ka baxdo xaggaas aad iyo aad baan ugu talagalaynaa iyo qodobka ugu dambeeya afraad in ciidanku xuquuqdiisa si buuxda u helo mushaharka raashinka dayactirka daryeelka caafimaadka wax allaale wixii ciidankaasi u baahan yahay agab dhar wuxuu u baahan yahay inuu helo baanu ku dadaalaynaa afartaa qodob baa saldhigu ah isbeddelka aanu wadno oo hadda maamulka kale cusubi wado ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaanu ku guulaysano hawshii hadda ugu horreysay waa taa bilaabatay yaxya nuur muumin warbaahinta dowladda Puntland magaalada qardho